waxaan ku leeyahay madaxweyne waajibka ku saaran ee aan ku farayo waxa weyn inaad cadsiiso oo xilka umada u tiriso hadaa taa yeeli weydo diyaarad qaadataya baabuurka haysataya waxaan laga doonayaa 8:40 saacadood ee soo socda inaad laascaanood ka degto la xajooto taa hadaad weydo ama aad sameyn weydo madaxweyne waxaan ku sheegayaa inay arrintani saameyn doonto Soomaaliland oo dhan inay gobol walba ka bilaabmi doonto talaascaanood ka taala adigoo garaad jaamac garaad cali garaad jaamaca maan filahayn in aad arrin caadi fadaysan oo kala qaybsan iyo in dhalinyaro kacsan iyo calan lululo calanyo mara yaro lululo hawsha maanta adiga garaad ahaan kamaaneegahayn suldaan ibraahim yuusuf cabdiraxmaan oo ka mid ah madax dhaqameedka somaliland ayaa madaxweynaha somaliland ugu baaqay inuu xilka iska casilo haddii 24 saacadood ee soo socda uu ku tagi waayo magaalada laascaanood waxaanu sheegay in rabshada haddii aan halkaasi lagu soo afjarin ay sii fidi doonto waxaanu u jawaabay qaar ka mid ah madax dhaqameedka ka soo jeeda magaalada laascaanood waxaanu ugu baaqay inaanay carruurta u soo dhiibin calanka buluuga balse la raadiyo xal waara oo laga gaaro mashaqadaasi waxaan doonayaa maanta halkan inaan fariin ka diro waxaan doonayaa qodobka koowaad inaan kula hadlo ama aan halkan kala hadlo garaadada jooga ama fadhiya laascaanood ee uu hoggaaminayo garaada jaamac garaad cali garaad jaamac fariintayda labaadna waxaan halkan u marinayaa madaxweyne muuse biixi cabdi marka koowaad garaadada ka yimi buu hoodle iyo meelaha kale isugu yimi laascaanood waxaan leeyahay ee uu hoggaaminayo garaad jaamac garaad cali anigoo tixraacaya hadalkii garaadka ee uu saxaafadda ka yidhi garaad jaamac aabaha garaad cali garaad jaamac lixdankii markii gumaysigii ingiriiska laga qaatay xorriyadda waxa uu dadkii ku noolaa gobolladan aynu ku noolahay uu kula taliyey inaan lagu degdegin midnimada Soomaaliya wuxuu taana u doorbidayey in ay aayaha iyo danta ummadan uu gumaysan jiray isticmaalka ingiriisku inuu aayahooda kaga fikiraan sida runtiya maanta oo 6 sano ka soo wareegtay adigoo garaad jaamac garaad cali garaad jaamaca marka hore hadalkii aad saxaafadda marisay waxaa jirtay in aad annaga oo ah garxajis ereya nagu tidhi erayadii aad nagu tidhi horta goobtooda iyo goorteedaan la sugayaa jawaabteeda oo taas waxa weeyaan maanta kama hadlayo ta kale arrintan ka socota deegaanka aad garaadka ka tahay adiga iyo dhammaan garaadada kale ee kula jooga waxaa ka socota arrin caadi fadaysan maanta 6 sannadood kadib maan filahayn ama maan eegahayn in aad arrin caadi fadaysan oo kala qaybsan oo maxaan ku dhahday iyo in dhalinyaro kacsan iyo calan lululo calanyo mara yaro lululo hawsha maanta adiga garaad ahaan kamaaneegahayn waayo 6 sano aabbaha halkuu taagnaa labanlaab kadina taagnaa taban kaa eegayay waxaan kaa eegayay garaad arrin anfacda oo aayaha iyo mustaqbalka ummadan ka talisa oo dhammaan dadkan halkan ku nool waa ehel waa isku naf waa isku dan dantooda iyo mustaqbalkooda ka turjunta in aad saxaafadda ka tidhaahdo oo aad ka shaqayso laakiin inaad qoys iyo reer yar oo gobol ama maxaan ku tuulayaal wada dega dhalinyaradooda kiciso caadi fad geliso calama u dhiibto dariiqyada la lulo amnigooda iyo maxaan ku lahaday horumarkoodaba jihadii ay ku wacnay laga leexiyo maaneegahayn waxaan saymikana kugu waaninayaa ama aan kugula talinayaa ama aan kaa sugayaa waxa weyaan waxa dhibaatada jirta ee ka jirta Soomaaliland oo dhan
وامد ساميسي امد دوردن ديباتي دي جرتا وامد داد قوردن ساميسي قراد مد عديق خو قارماها مد عيد قوني او قارماها وامد شعبيغا يددكا اي امد دهالقان كنول ماركا لغا ريبا شخصياتكا امي قروبكا ان هجان كدالكا هايستا ماركا لغا ريبا واي ساميسي دبو دعباي كو كنتي هورو مرلاان باي كو كنتي نعابية كالفوغانشية كو كنتي تي اناد عدوغونا كا قيب قادة تو مانيغا هين وحان كار رجيني اناد او باغدو او سيدانو طمان جيرو هورا انغو او باغني شير قران تلا قران من نمو ايو وحلو ودللي هاي اناد ودد يو كالي كا كو باغدا مان سوغينا امي كانا كا سوغينا هادان تاال كا كو دافو مدحوينها مصبحي عبدي وحان لاي هاي مرار بضان ايان كتليي اما ان كهال لاي ارنتان يا ارمى بضان او كلو تريبا مدحويني ما انتو قدن بيسي داد كاغا او طربان كوري او قوان قادو او اسكا عسل ما انتا وحا ايغا احايد سو تشيدين وحا ايغا احايد عطسي ما انتا وحان كلايا وحان كفار ايا امر way daaftay waqtigii wax laga codsanayay way daaftay waqtigii laga dursugayay way daaftay waqtigii maxaan ku raahdayay in arrimahan loo samreeyay way daaftay samir waxaan ku leeyahay madaxweyne ayaamaha soo socda waajibka ku saaran ee aan ku fariyay waxa weyn inaad sacadsiiso oo xilka umada u tiriso hadda taayel weydo madaxweyne waxaan ku leeyahay diyaarad qaadatay baabuurka haystay waxaan laga doonayaa 8:40 saacadood ee soo socda inaad laascaanood ka degto laascaanood inaad ka degto arinta laascaanood ee xudunta ay u tahay ee gobolada taaliya deegaanka in aad goobta ay joogto ama goobta ay taalo ama goobta ay joogan masuuliyiintii arinta waxaan ku gacanta ku hayay inaad dhex toqto oo aad maxaan ku raahday la xajooto taa hadaad weydo ama aad sameyn weydo madaxweynaha waxaan ku sheegayaa in arrintan saameyn doonto Soomaaliland oo dhan in gobol walba ka bilaabmi doonto talaascaanood taala taasan ku sheegayaa adiga iyo garaadka assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh Rabiil Ahmed Yiri CBA TV Hargeysa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط ما عاد كش بتحل مفرم $10 بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتوم بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها